saayilkan wuxuu leeyahy sheekh qofka liwaadka sameeya ama lagu sameeyo ma adilla ku soo aroortay oo saxiixa ayaa jirta ciqaabtiisa mise waa ijtihaad culimaa? adilla ku soo aroortay dadka waxa weeyaan ee liwaadka sameeyey waa ragga wax iska raadsada ee isu galmooda dhaqankaasoo khariban oo qowmu luut ilaahay u halaagay. akhlaaqda noocaas ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeyey ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay. xadiid nebiga ku soo arooray sal alay wasalam, xadiidka nebigu leeyahy sal alay wasalam, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luut faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi. ruuxii aad aragtaan ood heshaan isagoo samaynaya reer luut dhaqankoodii oo kale, kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nebigu sal alay wasalam. xadiidka waxaa soo saaray axmed iyo arbacada ilaa nasaa'i mooye, waana xadiid saxiixa waay. waxaa xoojiyey saxaabadii nebigu waxay isku raaceen in xukumkiisu dil yahay, xadkiisu inuu dil yahay. in badan oo culimada ka mid ah soo gurisay ijmaacu saxaaba. sheekhul islaam ibnu taymiya oo kale wuxuu leeyahay walihaada ittafaqa asaxaabatu calaa qatlihima jamiican, saxaabadii nebigu waxay isku raaceen kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen un qaabka loo dilayo. aimaduna saasay ku raaceen, qaabka loo dilayo, sifada loo dilayo bay isku khilaafeen. qaar waxay yidhahdeen dhagaxa lagu dilo, qaar waxay yidhaahdeen meel aad u sarraysa magaalada markaa la degan yahay, meesha guriga ugu sarreeya ama buurta ugu sarraysa inta lala fuulo halkaa laga soo tuuro, kadibna intuu dhexda ku soo jiro dhagaxyaada lagu soo garaaco ilaa uu dhulka soo gaartay isagoo may. xaggay ka qaateen? ya waa qaabkii ilaahay qowmu luut u ciqaabay isagoo qur-aanku sheegay. marka waxay dhahaan qaarna xuquubada ah la mariyay, qaar waxay leeyihiin dabbaaba lagu gubayaa bay dhaheen, inta la soo qabto isaga dhanba dabha la geliyay. laakiin jumhuurta salafka iyo fuqahadu say u badan yihiin waxa weeyaan labadoodaba in dhagax lagu dilayo yurjamaan, saasay u badan yihiin. ama ha ahaadeen kuwo guuru horreeyey oo horey u guursaday ama guur yuusan u horreyna, labadooda bikraha ahaadeen, warkaasi zinadu u yaalaa ee liwaadka uma yaala. yaa liwaadka warkiisu waa dili. marka sifada iyo qaabka loo dilayo ha isku khilaafsanaadeen, laakiin inuu xukumku dil yahay waa isku raacsan. macnaheynaa marka xadiid nebi iyo ijmaacu saxaaba soo laba daliil maa daliil ma leedahay warkeedu meelaa ku hadha marka daliil way leedahay, daliil cad bay leedahay, ijtihaadina baxbaxtiyana ma wallahu aclam.